بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ذلك ما داود يالمن لبعض نقد داون إنسان سيدا مقال كنوديس وجار يقص الوادا برامج جاره وانكويج إنه حال الدعم دبعت ذك تاجن فتهدى إنه اسمه يبو بيج الشبل له قبل كاسهيران برامج كان وحيقو مرتيا هو سنة مركانة إجلاق بقادن دونتا إن سناتر نعيم إبراهيم يوسف كان مدا مدنياشا إن برلمان كقولها أقل كسرى inta wareysiga noo socdo kama hadli doona xaaladda fatahaada kaliya waxa jirta waxyaabo badan oo sanadrada weydiin doono isla markaana wuxuu wareysigana ka koobnaan doona dhowr qodob xaq nolosheeda xaq arimaha siyaasada iyo waliba dhanka arimaha bulshada iyo dhibaatooyinka si fatahaada ayada markii hore ku soo dhaweynaya sanadar naciima ku soo dhawow TV-ga Shabeelle gaar ahaan barnaamijkan oo kugu wareysaneyno xaalad walba sidaad noo ajiibtana waa kaaga mahadcelinayna kun iyo koob jeer aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo inaan macnaha kulan kula qaato waana dhawahay aad u maasantahay senator een kun iyo koob jir waqtigaaga qaaligaan kaaga mahadcelinayna bal fast one waxa rabaa aniga daawadayaasha een inaad marka hore nooga jawaabto senator naciim ibraahim yusuf waa kuma marka hore taariikhdaada inaad noo soo bandhigto bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa senator naciim ibraahim yusuf ku dhalatay magaalada muqdisho ku kortay muqdisho kadibna qurbaha u hayaantay dalka Saudi Arabia Talyaaniga ugu dambeystina Ingiriiska ku noola intaas ahayd waa tahay marka laga soo tago xilka maadaad hayso oo senator tahay ka hor maxaa qaban jirtay ka hor intaan senator ahayn waxaan ahaa hooyo markii aan hooyo ahaa waxaan ahaa hooyo shaqeynaysa oo ka shaqeyso ganacsi iyo arrimaha bulshada iyo ma aragtay bulshada qurba joogta especially waxaan muddo badan ku noolaa UK dadka UK la jooga aad iyo aad iyo dadka cusub iyo dadka san la shaqeyn jiray arrimaha bulshada inta badan ka shaqeyn jiray waan ganacsan jiray waa tahay in goormaad heshay xilkan marka xilkan runtii waxaan helay 2016 bishii November 9-keed ayaa la soo doortay waxa la soo doortay xubin ka mid ah golaha aqalka sare waa tahay xilal jagada marka laga soo tago senatornimada jagooyinka soo qabtay min jirtaa kan ka duwan dawladda maya xaq dawladda ahaan ma soo qaban waa tahay intaas markii laga soo tago tan iyo xilligii la aasaasay golaha baarlamaanka aqalka sare ka senator ahaan idinku ahaan maxay idin qabsoomeen tan iyo waqtigii aqalka sare la dhisay runtii su'aal muhiim waaye golaha aqalka sare Soomaali ahaan siyaasadii sare oo ku cusbeed kula ahaan wuu cusbaa dabcan wax badanna waa soo qabanay wax badan oo challenge-yana waa la kulanay waxa ka mid ahaa dabcan aqal cusub aan haysan logo ama maxaan ku iraahday wax walba oo ana astaana xeer hoosaad aqal ahaan guddi ahaa yacni wax walba waxaan kasoo bilownay zero sanatarada la hordoortay kadibna golihii waa noqotay xafiisyadii iyo deegaankii iyo meesha ku shaqeyn lahayn iyo shaqaalihii wax walba inaan dib anaga uga shaqeyno alxamdulillah arbaalmo aan ku guuleysanay waxyaalo badan waan qabanay siyaasadana si waa ka shaqeynay dhinaca arrimaha bulshada waa ka shaqeynay ka dumar ahaan laftirkeed waxyaalo badan aan ka qabanay marka inta sano suurta gashay maamulka gobolka Hiiraan waqtigan hadda jira waxaa laga yaabaa aboodiisa ama tabartiisa waxa la sheegaa in waxyaabo badan uusan qaban karin arintaasi maxaad kala socotaa madama senator meeshaas ka soo jeedaata runtii gobolka Hiiraan runtii waa gobol taariikh Soomaali aad u leh runtii dad badan oo madaxa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali ka wada koobanta ay ka wada yimaadeen runtii dareen gooni ay leedahay gobolka Hiiraan taariikhdaas dhacdooyinkaas faraha badan iyo taariikhahaas iyo dadkii soo maray iyo dadkii madaxda Soomaali ka soo ahaan jiray u dhashay ama ku dhashay intaba runtii waxa waaye wax yani u qalma ma aha waxyaalaha mararka qaar ka dhacayo sida fatahaadahaas oo kale maamulka laftirkiisa oo mar walba as leedahay wuu ka gaabinayaa markay noqoto gobolka shaqooyinkiisa dabcan anaga sanataraanahay xaq baa naga saaran inaan u qabanno oon tala ku darsano in badanna tala waa ku darsaday runti anika ahaan shaqsi ahaan naciima ku darsaday laakiin muhiimaddu waxa waa meeshii la rabo ma la gaarin mise lama gaarin weli lama gaarin wax badan baa u dhiman waxaan rajaynaynaa insha allah biidni illah dhibaatada hadda ka dhacday inay noqoto dhibaatadii ugu dambeysay ma aragtay history ku baaba'da hadda sidaan ogahay dowladda dhexe wax badan ay hadda ka qabanaysaa dowladda federaalka soomaaliya guddiga loo saaray oo heer qaran ah waxa la furay meel center ah oo maamul goboleedkii iyo dowladda federaalka iyo culimada iyo isku darsan loo hagaajiyay
تن سنتر كاس وحلو جش قينا باهية هو الجرن إن لقى شقيه إيوه وحاك لو جر شقيين كلو كرب سعدوا أسسمنت إلو جسوا بيو وبيجاز فتها دي سيو سد لو جهر تجي لها يروح لقبان لها يدر وي سعتها وحاك لو سعدرنتي قرب جوكتا سي ديال سكوح القانتي وما أردت أباهن مهدعلين يو ما أردت يو بجادين قف البوا وحكي قبس كقبتي يكلمت كقبتي إن شاء الله بإن الله عمر الجين أجري حسن على نقصيو قف كمان كيزكوها يقف كنا صوت غير إنت وأم هدعلنا قاسة من قبل ذي الصوماليات أجوه الرئيس بنتلان كحكتو سوماليلان كحكتو جلمذوب غير جبلان هنتي آدي آذن أم هدعلنا قبل كبنادر هنتي سنة الله مهل ما مكرو قرب جوكت الله مهل ما مكر كالين مقله ولا تعبان كرو أو موقت أو اللي برا فيسبوك يلا يفك صعته لعكت ولا أرورينا يو يلا عكت ولا قدومي يلا عكت ولا حساب يلا عكت ولا بحنا عادي أيضا أقوم هذا علينا especially قبلها ريوكي قبلي أنا أصحابتي هذا ما أردت وده شقين جرني عادي أيضا أقوم هذا علينا يا إلى أنا وحن كبر يا أجر حصل لأنه قصية هذا وحب بحيان وأكون كأق أدوم ببحصدين أكون كذا أقرأ الله أقوليه أولادنا الله أقوم بركي مش جوجان النبض الله أقدر ديقو الله نكون نبديله وتهي إن إسلا أرمي فتهادن دلوت هجرنا هاي سنة ترنعيمة فتهادو أنت بدون وصول على لبته أما رابط ديرك حاجة على كي ما تأكل دادو أما إس كده أوفته إن فتهادن رب بلد وين دتك كنول إدمان إن دجان هذا أما تولين كه استغابة أد بلوغ اللي بيني هاي محاسو علنيه محاس بابا مركز تين وبيجي سوبته على ده محاك أنا سببتاس ميانا كهرتك يا قرش جنين طبعا مروا البواجران هذا وقتي دليل شرط رنتي اللي مجوجو لكن واجران دليلنا واجران وهي ذو حجر رنتي أنا قلت لك أنا لكل ما يقول دهن تكا كم ده يقول دهن وحنا كقبنا إن وبيده جوهر بلد وين مرك يذين طبعا مدعين وحاك لو جرت فاول لفتر كذا إنه هذا قرشين يسوا إنه حكا قبته لكن مركي هري طبعا قدرنا ويسكجرتي لكن مسؤولية وحا قادنا هي هذه منو بلان قاضي ما قفل هو هذه بلان قاضي إنه حقبتان إقبان واي طبعا إذا أنت إسكالة قدرنا ويسكجرتها لكن هذا وحا رجينا سيدار تنتي قدم بسنة نقطة وأنا قدم بين التابطي صومالي هاني التابطي قفل بو صومالي أنا قاد نوسي التابط أسي سنة روحا رجينا إن مرلو أرنتاس اللي قدبو أو لو قدبو ما أرقتي تاريخ dacday bari dacdati ugu dambeysay ay noqoto insha Allah bi'inni Allah waxaan kala yaab leh sanatar sanatarada kamid waxa uu yiri markaan yaraa waxaan maqli jiray balween ifatahadeed marka waxaan wax hada dhaw bilowday ma ahan waqti badan ay soo jireen hadana waxaan u eedsanayna 30 sano dawladda aanta iyo burburki dawladdii hore dhexay waxa soo bin jirtay markuu waqtiga soo dhaw yahay waa la hagaajin jiray dayactir lagu soo bin jiray wabiga marti loo diyaar garoobay jiray ugu yaraan laakiin hada waa yihi dambe سبقنا كمان دحين يجينا كأقلب وهذا كمية فائدة السنة إني يعني كتشتان وحلاقة قبته لكن الحمد لله عرجينا إن ما أردت هذا عن نقطة مك جدا بس وطهي طلابة هذين قرش سنة ضربتان أرمها سنة كجهر تكتان مجرتاس السنة ذاك لي سنة أصول لابا ها كسنة الرهان أنا جا وحاسو بين جروب معناها إنجنيير هنا تجان أو نقرشين هنا إن شاء الله هنا تجان سرفي كسوس بيا دولد نرمت طبعا إيجا لفت كده كشقيين ويان مركنا سرفي في على كسوس بيا كده من الله فريسة هي إذا هي قصي سوس دبقة مركنا الله وده حساب تمه سي قصاري ويراتو ربك ويرات دبده من أقصون نقلنا دام هذا dibaatada dambid aad u soo noqoto waliba tan tii ugu xanuunka badnayd ahayd oo naf badan lagu waayay oo maal lagu waayay oo ma aragtay dibaatooyin badan ay ku soo gaareen dadku ayna ka kabsan karin waqti dhow marka saas darteed inaan dib u soo noqono inaan ka fakarnaa injineeradan ku sheegay inay survey keenan kadibna meelii aan isleenahay ama ha noqoto inaan isku tashano xilqaan ku dhisano ama inay noqoto ma aragtay anaga inaan dhisano inay noqoto hay'ad bin inaan dhis markaan سنة سيدة هرشابيل وحامزول كسارن إن شاء الله بإذن الله إني مركان سيدة بأوقعتان وحكا قبطان دي إلهي رادة أرين تداقها قرمت كلا جارسية بلدوين إعدادك لبعتها فتهادو ساميسي وحيكا عبانا يان أمجرتا إن داقه اللا جارسية 4.5 لوقة لقيب صدا مدام أقل كسارن أمتلو دولد قبل جدي تام حكا لسعطان horta runtii waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo aqalka sare maalintii lagu aaminay I think inaa joogtay gudiba loo saaray oo sanatar ah oo ka soo warbixiyo oo sideed qofoodan ku jiray wax ogaalana wax badanna waan ogahay waana ka warqaba runtii waxa qabiil la dhaw meesha ma jiraan waxa jiro in madaxweynuhu uu saaray gudi dawladda federaalka ay gudi saartay
iyo laba gudi madaxweyne uu saaray isxilqaamnimo ah dadkina maanta isla wada shaqeynayaan center ama meel ay wada joogaan oo yani lacag baa timid kasoo qabo cunta timid dhar baa yimid yaa baahan yaa wax la siiyey si lagu ogaado yani dadka wax gaaray dadka wax gaaray dadka u dhiman iyo in la iskula xisaabtamo darteed ayuu xal soo biyay meeshaas emergency centerka ah si marka teamki loo geeyo haddana teamki ku xiga loo geeyo problemada looga soo qoro dad badan oo Soomaali waxta waxaa jiro ma aragtay isku xilqaamay oo meel walba lacag kasoo arurin wixii inayna noqonin wax iska dhumay magac lagu arurin waa balad weyn lacagta balad lagu soo arwo inay balad weyn gaartaa oo balad weyn dadka wax loogu qabtaa lacagtii hirshabeel loo aruriyo iyadana si kale noqonaysa laakiin saas darteed marka xal yariyaanan sanadkii hore wixii dhacay ashar laga qaato hal hubiyo meeshii wax gaarayaan hal hubiyo ma aragtay xukuumadana saasay gudi u soo bisay xilibaano oo dabcan deegaanka ma wada dhameen diyaaradun waa yareed maalintii u horeysay waxa jirtay diyaarad weyn oo 30 qaas in lagu bixay ahayd diyaaradii markuu xadhay airport-ka kuma deegtaa la yiri aniga laftigeena ku jirnay golaha shacabka aqalka sare ku jiray laakiin way suurto gali weysay marka xalimaa daama suurto gali weysay wasiirana ay laba baxayaan iyo gudi farsamo yaa lagu dari karaa marka sidaas darteed waxa lagu daray 4 xilibaan oo golaha shacabka ah sanadkii kuma jirin marka sidee ku tageen dabcan way la shaqeynayaan waana run inaan meesha dhex taagnaano dadkii baahida iyo dheefta aan la qabno markay noqoto dhinaca ololaha in caawinaadooda in wax ka geysano iyo haday noqoto inaan la qaybsano dhibaatada hadda gruubka u horeeyay waa tageen insha Allah gruub kale cusub oo aqalka sare iyo golaha shacabka way tagayaan waxa jira xisbiyada laftirkooda inay is abaabuleen iyaga laftirkooda wax u wadaan marka abaabul fara badanaa jiro waxaan rajaynaynaa centerkaas inuu noqdo centerkii kaabi lahaa ama baahida ka wada turjumi lahaa ayna noqonin maarif sida ay loo arko inaan ahayn qabiil ay tahay dad deegaanka joogo dad waxa jira degan dad waxa jira soo qaxay laftirkeeda baladun haysa dad maarif magaalada oo ku soo qaxay joogo u baahan in la caawiyo marka waxaan rajaynaynaa inay si sax ah u gaari doonaan waa tahay idinka ka aqal sar ahaan gurmadkii aad sameeyneen haddii ama deeqdi aad ugu talagasheen ma in idinku filan ba haysaan mise waxba idinka kala dhimanood rabtaan dan kadib inaad arunsan geysaan halkaas haa runtii anigu waxaan ku jiraa gudiga la saaray waxaana ka ahay xogeye ee gudoomiyaha jira ee gudoomiyaha ku xigeen iyo qasnaji marka waxaan arurinaynaa lacagaha la isugu talagalay oo sanatarada lagu go'aamiyay loo gacan taagay in maartu min kun ay bixiyaan iyo gudoonki wuxuu ku dari karo insha Allah kadib marka lacagtii in maartu saas balweyna loo tago problemada meelaha kale ay ka jiraan wixii laga geysan karo insha Allah aan ka geysano waa tahay marka laga soo tago dadka hadda ku nool ee dhibaatada ay ku haysata halkaas ay kuwa ka barakacay kuwaas ka barakacay maxaa idinka qorsheysan mise xaaladooda ama la socoshadooda noloshooda xeerada kama saarna waxaa naga saaran mas'uuliyad aad iyo aad u weyn dabcan markay noqoto waliba aasi senator senatorku wuxuu wakiil ka yahay maamul goboleedyada wax walba oo dhibaato iyo dheef federaalka laga rabana waxa looga fadhiyaa waa xildhibaanada golaha aqalka sare maamul goboleedyada guud ahaan gaar ahaan dhibaatadan maadaama ay tahay dhibaatadii ka dhacday Hirshabeelle runtii dhib waxa naga saaray mas'uuliyad aad iyo aad u weyn waan iska xilsaarnay wax joogay wax maqana waan ka wada hadalnay sidaan hore kugu sheeganay waxaan qorsheynaynaa injineero survey kasoo biyo problemka wabiyadana ma aragtay ka keena kasoo talabixiyo ta kale dhinaca oo fan lacagaha la aruurinayo oo maxaan ku iraahdaa ka maamul gobol ahaan waan isku xilsaarnay waana ogtahay deegaankii odayaashina gooni baa lacag u bixinay oo waa lagu soo caawin lahayd xildhibaanada yaa taa dhibkaas aan jiro waan bixinaynaa tii kale oo aqalka waan bixinaynaa tii kale oo aan gabdhihii magaca gabdheed Soomaaliyeed aan ku jirno waxaa jira gudi la dhaho group la dhaho ama maaragtay dad isxilqaamay qeyr Allah siiya Zahra Cabdiqaadir ay furto WhatsApp group aan ku jiro isaga laftirkiisa waxaa la dhahaa dumar iyo dan qarana loo bixiyay marka waxaan ka shaqeynayna waxa waa iyadana saas kul fundraising markaan u soo noqdo su'aashaad ahayd maxaad ku qabanaysaan macnaha dadka ka barakacayashaas dadka ka barakacnaga gabdhaha group ahaan waxaan u qorsheynay waa u jeedna cuntaa la geeyay haddana wax ka duwan oo dajin oo kale ah inaan u isticmaalan rabnaa insha Allah ka aqal ahaana waqtiga aan ku soo aadno maadaama aanan kaliya ahayn oo go'aan ka qaadan karin waqtigan ku soo aadno hadday tahay dajin iyo hadday tahay gurmadkii meesha ka maqan kaalinta ka maqan oo aan la buuxin hadday noqoto inaan daawo ku gadno ama hadday noqoto wax kale baahida marka ugu dambeysa lacagta helno aan insha Allah u isticmaali doonaa laakiin dadba isku xilsaaray gabdhaha aan ku sheegay dan qaran waxay rabaan dib u dajin markii maaragtay cuntooda iyo dhibaatada dhamaato dadkii wixii loo qaban karo markaas inay iyaga u qabtaan waa tahay kursiga aad ku fadhiiso
إن سنترهان نعيمة دوغو فلسو ما دانها هاغا با دوغو فلسان ميسا دانها دادك أدهو كسو دورتي رونتي وحا أغو فلديا مركا كوهات أمد صوماليا دان تيدا iya daartii aan u daartay dalkay dadka iyo diinta runtii inta aqalka sare joogayna runtii in badan oo badan waxaan ka shaqeynaynaa Soomaalnimada ee dalka wanaagsiisa tan labaad deegaanka layga soo doortay ah oo runtii aan rabay inaan wax badan qabto inkastoo xilibaarnimada ku cusbaa ay tahay steeramka igu horeeyay qalbigayga waxa ku jiray in isbitaal aad dhiseysa iskuul aad dhiseysa eelada qodaysa maadaama markay igu hore aan active ahaa oo ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada oo dadkayga soo caawin jiray oo tuulaha damaanta aabahay reerkayga ay ku nool yihiin dadkii soo aasaasay aan ku jiro oo maaragtay wax ka soo qabtay iskuulka ka dhisay soo abaabulay abaabulkina maanta alxamdulillaah maaragtay meel fiican marayso oo maaragtay marka waxaan aaminsanahay waxaas wax ka badanaa qaban kartaa laakiin markay noqoto dowlad federaal wax laga soo qaado maamul goboleed madaxweyne joog wax laga qaado wasiirki haddana wax laga qaado runtii waxba nool ma reebin wax aan dad u qaban nool ma reebin laakiin haduu jiri lahaa budget la dhaho senator Naciima budgetkan iska leedahay oo sanadkii $100,000 ah waxaan aaminsanahay boqolkaas iyo boqol kaloon ku daraba inaan xuquuq qaban lahaa laakiin wax budget oo looga tagay wax loo hanbeeyay ma laha runtii xildhibaan walbana waa ila mid waana dhibane waxaan jeclaan lahaa insha Allah maadaama sharci dejinaha inaan arrinkan ku darsano budgetka soo socdo ama budgetada la hagaajin doono inaan ku darsano xilibaanka inuu budget leeyahay ugu yaraan ma aragtay la dhahayo sanadkii qofkan 5,000 $100,000 oo deegaankiisa wax ugu qabto marka waxa la ogaan lahaa xilibaanka dalka iyo dadka u shaqeeya oo dadkiisa jecel iyo xilibaanka asaga naftiisa iyo dantiisa u shaqeeya horta meesha lagu kala bixi lahaa laakiin hadda problemka jira waxa waaye shaqaalaha dawladda iska noqonay wax budget qaas ma haysano laakiin wax walba aan rabno inaan qabanno ma qaban karo laakiin saas ay tahay personal waxaan ii qorsheysan ugu yaraan inaan ma aragto deegaanka Hirshabeelle ugu yaraan isbitaal ama iskuul aan ka dhiso insha Allah intuu naga dhamaano waqtiga haduu Ilaahay yiraahdo aad iyo aad aan u raadiyaa meelo badan waan tagay ugu dambeysna waxaan u maleynaa inaan hurid doono inaan aniga isku tashan doono insha Allah waa tahay waxa taa qurb joog sax ha goormay dalka timid dalka ku naalaasho runtii waqti badan kuma nooleen laakiin dadka waxaan ahaa dalka aad ugu soo noqnoqon jiray iimaan jiray ku macnaha ugu yaraan sanadka 3-4 jir imaan jiray aabahay baa ku noolaa mar walba soo noqon jiray mar xaaladiisa caafimaad aan u imaado iyo maraan dadka soo salaamo laakiin sida si dhab ah markaan aan noqdo xildhibaanka aqalka sare ilaa hadda dabcan waan joogaa waan ka shaqeeyaa deegaanka dabcan waan tigay dhowr jeer maxaan ku dhahaa baladweyn safarkii hore markuu biyaha ku fatahmay waan tegay Jalalaqsi waa tagnay waa tahay meeshaas iga dhex gashay pointing meeshaas aan ka rabay haddii aad tagtay dadka ku nool halkaas ee aad matasho senator Naciima baahida halkaas ka jirta may noo sharaxi kartaa maxay indhahaagu qabanayeen maxaad ka bedeshay ka senator ahaan runtii waxaa jirtay markaan xildhibaan markii noqday ugu horeysa dhibaatooyinka ugu horeeyay aan wax ka qabto waxaa ka mid ahayd magaalada Buluburta la dhaho runtii deegaankayga dadkayga degan yihiin waxaan u fundraiser lacago aan u aruurinay kadibna waxaa loo geeyay deeq cunto ah runtii safarkii aniga ma tegin laakiin waxaa tagay wasiir markaas wasiirka waxbarashada ahaa isagaa qayb geeyay qaybtii kalena dabcan anagoo maqanba idaacadaha lagu bixiyay maadaama safarkii nagu adkaaday diyaaradihii iyo xaaladda Buluburtan ay tahay xaalad aad iyo aad u adag oo inta kooban un ay dawladdu xukunto inta kalena ay maaragtay amni ahaan gacanta ku haynin saas darteed marka dhulna ma mari kartid diyaaradna haddaad weysid waxa way ma tagi kartid marka saas darteed marka u dambeysan waa la bixiyay mar kale waxaa jirtay iyadana sanadkii hore saasoo kale Jalalaqsi inaan tagnay oo deeq lacag oo dawladda dadka wakiilka uga ahaa deegaanka ahaa oo adiga aan u geynay iyo wax raashin iyo waxba u wadnay iyo qalab oo kaneecada iyo waxaas aan u wadnay iyagana waa u geynay runtii deegaankayga iyo deegaanada Soomaaliya horta waa isku baahi baahida weyn ee qabaan number 1 waxa ka ah amniga number 2 waxa ka ah waxbarashada number 3 waxa ka ah caafimaadka runtii dawladdu wax badan way qabanaysaa laakiin wali maamul goboleedyada baahida waliba especially Hirshabeelle aad iyo aad iyo aad u liidata marka waxaan rajaynaynaa insha Allah biinillaah inay waqtiga hadda dhow oo ka dhiman sanadka iyo labada bilood ka dhiman dawladda ma aragtay aan ku jiro insha Allah biinillaah inaan wax badan qabanaan rajaynaynaa waa tahay xaaladda hadda ku muuqata senator Naciima marka la fiiriyo maamul goboleedyada
qarkood dad badan ba ku nool shacab badan ba ku nool soo lama dhigi kara marka laga soo tago wax qabad dawladeed ama balan qaadid dawladeed aas ee sameysay shacabka ayaga iska shan kara shacabka ayaga isku xirmaan karna mise waxa gaab wali ku jira ama mugdi ku jira wada shaqeynta maamulada qaar sida Hirshabeelle maamulkiisa iyo shacabkiisa soo lama dhigi karo waxyaab wax qabasho la'aanta qaar waxa keenta gaab la shaqeyn la'aan shacabka maamulka maamulkana shacabku sala shaqeynayn runtii aniga taas ma aaminsani laakiin dhaliilo kale waa jiraan anigu waxa aaminsanahay shacabka reer Hirshabeelle guud ahaan waxaan aaminsanahay dadka maanta Soomaali figurka ka ah ama magaca kule ama masabka kule ama ugu xoolaha badan inay ka soo wada jeedaan Hirshabeelle haddii reer Hirshabeelle isku tashtaan waxaan aaminsanahay inaynaan u baahneyn wax walba ay isku filan yihiin hay'adnaan u baahneyn dawladna u baahneyn isku filan yihiin ma rabo inaan magacyadooda meeshaan ka sheego laakiin dadka maanta Soomaaliyo la dhoheba lacag u leh lacag ugu lacagta badan leh inay yihiin reer Hirshabeelle laakiin waxa loo baahanyahay reer Hirshabeelle ganacsatadeeda iyo culimaadiinkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo siyaasigeeda intay meel fariistaan si dhab ah arintaa looga wada shaqeeyo oo dabcan dib loogu noqdo oo dalkii dib looga shaqeeyo waxa aaminsan oo kale Hirshabeelle inay tahay meelaha ugu kheyraadka badan leh ee magaalada Muqdisho u dhow runtii 90 kilometir ay u jirtaa warshad waxay qabtaa sokor waxay qabtaa warshadii maaragtay mareere sokorta waxay qabtaa warshadii balcad yaani waxay haysataa bad ay haysataa beer ay haysataa adduunkana waxa lacagta laga soo biyo waxa kamida bada in laga dhigo meel dalxiis maxaan ku raa ganacsiga saas laftirkiisa warshadahaas dii la kiciyo intaas oo kun oo qof aan ka shaqeyn lahayd jidka hadii la dhiso hadii airportka la hagaajiyo si fiican loo hagaajiyo hadii hoteello laga dhiso ani waxaan aaminsanahay Muqdisho inay shaqo noo soo doonan lahayd hadii dadka reer Hirshabeelle isku tashan lahaayeen ama isku xilqaami lahaayeen ama ay go'aansan lahaayeen maalin maalmaha kamida inay iyaga wax qabsadaan taas aan aaminsanahay waa tahay haweenku naftirkooda ayaga qayb wax ka dhisi karaan waayo odob dhaxaadka bulshada la yiraahdaa soo lama dhigi kara haweenka xitaa hadda ama baryo u dambeeyay loolankii ku jiri jireen ama loolankii ama hardankii loo yaqaan haweenka kaalintooda ka soo bixi jireen gaab baa ku jira waxa ka soo harta kaliya iyaguna in sida madaxdii oo kale qowda maqasho ama madaxda u sacbi oo kaga harmeeshay jooga horta runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay yihiin dhabarka Soomaaliya nolosha aan haysano iyo maanta nin walba oo madax ah ama wiil walba madax ah hooya wuxuu yahay maanta ka dhigtay ama xaaskiisa ama walaashiisa runtii daliil waa jirtaa oo maartay waa inaan la qabtaa fiican annaga marka wax naga rabaan ama siyaasiyiinta ha noqoto ama ha noqoto ganacsatada ama ha noqoto odayaasha ama ha noqoto ilmaheena inaan annaga u hiilino aan wax barno intaba waan la ka helaa annaga hiiladii la ka raamar baan la ka helaa laakiin annaga hiiladii feedback wax la dhaho ama ku soo celin ma lihin gudoomiyaha maanta meesha jooga madaxweynaha meesha jooga wuxuu leeyahay maanta waxaan rabaa marti ay iimaaneyso hal ii soo dhaweeyo waxa iimaaneyso 300-400 oo dumara lagama yaabo in laga helo 15 ama 10 rag ah hadduu doonto inuu soo heli lahaa laakiin waa u nugulnahay dalkan jecelnahay dadkan jecelnahay waxaan jecelnahay horumarkiisa inay qurxanaato dadkan inaan u wanaagsanaano way soo baxayaan way caawiraan markay ku noqdaan oo hadda example waxaa jiro kale maamooyin la soo xiriiray Hirshabeelle Jowhar waxay dhahayaan waxaan rabnaa maamul santarkii oo dumarka in loo dhiso marka waxaan ku yiri dhulkii insha Allah dowladda ka soo qaata anigana waxaan idin raadinayaa hay'adii idin dhisi lahaa marka hadii gabdhaha la gacan qabto oo maamulka Hirshabeelle oo kale madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo dhulkii loo asteeyo maaragtay hay'addii ama wasaaraddii ama ururka haweenka hadii loo asteeyo dhulka idinka iska leh fundraising loo raadiyo ama dowladaha looga raadiyo ama dhexdeena isku tashanno gabdhuhu waxay helaan meel ay ku shaqeeyaan maskaxdoodii xooggoodii caqligoodii ku soo bandhigaan kadibna waxa iimaan lahayd inay marka ay isku filnaadaan waxaa jira hadda Jowhar laftirkeeda maamooyin duqiyaal ah iyo kuwa indhala iyo waxaas waxay tolaan hidaha dhaqanka tolaan saliga iyo maaragtay dambiisha iyo waxaas iyo tolaan koofidaha iyo marka waxay u baahan yihiin kaliya wax walba hadii la raadiyaa la helaa habartaa waxay sahay bisay rabtaa iyaga dabcan way raadiyaan laakiin maamulada waxa laga rabaa inay si gooni ah ama koota gooni ah ama qayb inay dhahaan wax markay dalbayaan fundingka ama maaragtay hay'adda wasaaradda haweenka oo kale wasiir anaga waqti badan maana helin marka wax walba waa inay heshaa hoggaan hoggaanka marka wuxuu qorshu keenayaa wuxuu leeyahay wasiirada haweenka kale xilad wax baahidaas baahisa gabdhihi hayso waa loo soo approve gareynayaa fundingna wuu iska imaanaa laakiin haddii wasaaraddii haweenkaba Hirshabeelle ay ka daahday dabcan gabdhahoodina dib ay u dhaceysaa laakiin saas ay tahay mar walba waxaan ku bogaadinayaa runtii inay gabdhuhu dadaalaan laakiin gaab iska ay tahay dhinacooda ma ahneen madaxda dalka u sarreysa inayna siin ahmiyad waa tahay
أيوة قلادة مسألة كرتاس كم حرنا سببتو آه إن قبل ده ما أنتوا حرادين إسما هالنقطتين كرسي حلبان هالرادي سو أما كرسي وزير هالرادي سو جاقة أن مركة قبضتو إن كهر أنت اللولن كوجرت وحقبها أنت جرب بدن وهاوين بدن بعوينية أيه قد حضر مركة هشان وحلاقة يبا إن ضد كيسو حبيه سن دب ولا بن تسمع حاكوس قرية إسبدل إنه ماشي ماذا run tiyarta bil aadanka ilaahay uu kala duway gabdhahana challenge badan iska jiro ama caqabado badan haysto runtii daayna ku sheegay hadana wax budget jirin haday baxday xataa waxay soo qabtay wax yar ay noqonaayeen weyn ku noqdan runtii maamul goboladu waa tagaan ee hadda laftirkeed waxay noo qorsheysan in inaan maamul goboladka galmudug iyo maamul goboladka southwest inuu gudi gabdhaha ay aadaan ee dabcan ay kala soo qayb qaataan arimaha wacyigelinta iyo waxay gelinta bulshada kadibna ma ardoorashayna soo dhaw ee kootadoodi loo raadiyo anaga aan garab istaagno dabcan waa noo qorsheysan tahay waana jirtaayo gabdho oo laftirkooda civil society oo igana ka shaqeeyaan oo marar badan shirar naga waceen oo aad loo abaabulaayo marka gabdhuhu waa la soo doorto waa sax laakiin iyagana waxaa haysa challenge-gaasna waa ilaa arrintan kuu sheegay ay jirto qorsho cad oo maaragtay gabdhaha lagu horumarinayo oo ku jirto miisaaniyadda sanadka la dhahay waxaan qaybta waxa lagu talagalay dhalinyarada qaybta waxa lagu talagalay waayeelada curyaamada lagu talagalay sanatarka deegaankiisa waxa si waxna ku qabtaa lagu talagalay markaas waxa imaaneeyso sanatarkii wax rabay ama xildhibaankii rabay inuu dadkiisa wax u qabto ee kii kale meesha ku soo baxay laakiin haddii waxba jirin qofku una isilqaan iyo damiirkaaga ha shaqeeyo noqonay taana wax weyn macnaha way tagaa way qabanaya laakiin wax weyn ma aha waxa wax weyn in wax cad sida miisaaniyadda lagu soo bina inay ugu jiraan waatay ka haween ahaan sanatar idinkuba maadaama haweenka sanatarada ee baarlamaanka aqalka sare aad tihiin ka kosbaad leedihiin waad isku doorataan oo qofba mar oo jagadaasi qaataa maxaad idinku haweenka naftina keen u qabateen haweenka taa dhaxgasheen mabaahiyahooda aad wareysateen ilaa hadda ma jirtaan haween isku keentoon dhahaysaan waxaas baan u qabanno maantaan ku sheegana meeshaas aan ka soo saarna ha runtii baa jirtaa shirar u qabannay waxaan ka shaqeynaa dastuurka dib u eegistiis maadaama hadda wali dhameystirneen inaan lagu daro kootadii haweenka oo 30 ah waxaan la kulanay maxaan ku jiraa wasiirkii dastuurka oo arintaas waa kala hadalnay shir oo labada aqalaan qabno gabdhaha inay taa ku darsadaan civil society-ga waa la wacay gabdhihi waa la wacay dabcan way ka hadleen shirar badan noocaas waa qabanay haddana wali way socdaan waa horumarka hadda dadaalada hadda aan wadnay ka midtaan kulaha waxa loo socdaa Jubba Southwest iyo Galmudug Hirshabeelle iyo maamul goboleedada kalena waa la tagayaa sida Jubbaland iyo waxaan ku iraahdaa Puntland iyo waa la tagayaa waana loo baahan yahay dabcan in gabdhaha wacyigelin loo sameeyo anay qasatan shirar badan oo looga hadlay in gabdhaha kootadooda iyo gabdhaha inay wax raadsadaan oo aad ugu soo shaqeeyay gabdhahana waxaan dhihi lahaa runtii inay iyaga isku tashtaan oo inay noqon only kursiga wasiirka iyo kursiga xildhibaanka kali inay soo raadsadaan waxaa jira xilal ka muhiimsan ee dalkan wax ugu qaban karaan iyagana ay maaragtay aad iyo aad u heli karaan waxa kamid ah shaqaalaha dawladda inay galaan council-ka maamul goboleed laga wada suubinaa inay macna kootada suudanka ka helaan inay maxaan ku jiraahday wasaaradaha agaasimiyaal agaasimwaaxeedyo yaani wax walba oo la xayeysii waxa lagu soo xayeysii website-yada iyo TV-ga qaranka iyo raadiyoga inay intee raadiyaan iyaga isku taxlujiyaan mar walba inay shaqada raadsadaan waan ku faraxsanahay runtii hadda marka arko gabdhaha dhalinyarada oo wariyaasha ah kuwa maaragtay ka shaqeynaya maaragtay xafiisyada marka u tago waan jecelnahay mar walba u ololeyna laakiin iyagana waxa laga rabaa habartaa baa hayse heebisay rabtaa in iyagana baahidoodii ay keenaan oo maaragtay hadda marka fiiriyo kala aniga dadka ehelka aanu ahay marka ii maadaan ragga u badan gabdhaha shaqada raba oo soo raadinaya baahidooda yar marka gabadh waxay soo baranay haddana waxay soo bartay way la xishoonay ma aha in la xishoodo waxa soo bartay inaa soo bandhigtid oo macalin ka noqoto dabcan soo maaragtay banaanka la keenaa loo baahan yahay waa tahay sanatar Naciimaad aad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kaleba aadan kaaga mahadcelinaynaa qaabka su'aalaha wacanad nooga jawaabaysay sida waqtigaaga quruxda badan aad noo ajibtay markan xaaladaha dhanka Soomaaliya siyaasadaheeda markan fiirino dalka maanta qaabku wax u socdo sidee wax kuugu muuqda runtii su'aashan hadaan fahmay dalka anigu waxay la muuqataa in wax wanaagsan la wado oo maxaan ku jiraa dawladda maanta joogtana ka shaqeynayso dalkaas sidii ku horumarin lahayd 30 sano la soo dhaafay wixii maaragtay madaxweynayaashii ka horeeyay wixii qabteen wixii ka hareeray inay dhameystiraan
sida waxa kamid oo kale to wax barashada inay lacag la'aan dadku ay wada gaarto heer federaal iyo heer maamul goboleed caafimaadka saas oo kale caafimaad lacag la'aan hadda sida ogtahay wax barashada qayb kamid iskuulada qaar waa free dawladda gacanta ku hayso wax barashada waa lacag la'aan maadaama ay tahay generation in laga dhiso wax barashada ama ay yihiin family walba u yahay hooyo ama marka laga reebo 8-10 caruur ay yihiin u baahan wax barasho lacag la'aan la keeno caafimaad lacag la'aana kadib marka waxa imaanayso qofkii inuu dawladdi jeclaado in mar dawladnimadii ay horumar hor u socoto dabcan madaxweyne walba oo dalka hor wax uga soo qabtay qayb loo baahnaayo soo qabtay midka markaas joogan waxa loo baahan wixii dhiman loo sii dhameystiro waxa aaminsanahay dawladda nabadii nolol inay shaqo fiican qabatay haddana dabcan haddii ilaahay yiraahdo inta dhimanna ay maaragta guulo badan hadda la rajaynayo oo meelo badan isqaan lagu dhisay wax badan oo ka dhinaa inay insha Allah la dhameystiri doono kaalin intee leeg baad dalka kaga jirtaan idinku ka haweenahan waxaan aaminsanahay aniga ka shaqsi ahaan fikirkayga inaan nahay laf dhabarkii ummada Soomaaliyeed annagana sida iska dhigno inaan noqonayno waxaan aaminsanahay maadaama hadda heer naga sareeyo noo dhimanay jirto ma aaminsanahay in madaxweyne ma ogiyay qof kale oo naga sareeyo ma jirto waxaan aaminsanahay marka inaan madaxweyne noqon karno waxa annaga ku hamino qofka moogta wuxuu asaga rabo noqon karaa qof meel iska jiifcinno xuma keenayso dadaal loo baahan yahay waxa loo baahan yahay aqliya loo baahan yahay lobina loo baahan yahay dabcan qofka intuu naxtaa oo siyaasada soo galin annaga waa isaga soo dhaxdhaane inuu waxay ahayd tababar la soo qaato oo ma aragtay qaabka doorashada loo galo qaabka qofka wax ka rabta loo weydiisto marka xildhibaan noqonaan barna ku faraxsanahay marka waxa loo baahan yahay gabdhaha in la dhiso siyaasada loo dhiso oo loo soo tababaro cilmiga maadiga laga dhiso cilmiga diiniga laga dhiso si marka iyaga isugu filnaadaan hoggaanka dalka u sareeyana ay u noqdaan waa tahay maxaad is leedahay maanta yaa dalkan wax ka bedeli kara ma madax la soo doortay la dhaariyay ballanqaadyo sameysa mise dadka dalkan soomaali weynta ku nool baa wax ka bedeli karta anigu waxaan aaminsanahay soomaali waxa wax ka bedeli kara siyaasadiisa iyo wax walba soomaali oo soomaaliya dadka soomaaliyeed oo tashta hadday tashtaan dabcan waxaan aaminsanahay Soomaaliya 30 sano ka hor iyo Soomaaliya maanta dabcan waa kala duwan tahay su'aasha qof walba oo wadan kale markaas arrin weyn weydiiyaan waxa leeyahay maxaa idin ku dhacay Soomaaliya shalay tolo waxay ahayd intaas oo kun ciidana qabteen warshadaha qabteen Afrika meesha ugu warshadaha badan ahayd wadan fiican oo qurux badan qabteen amniga haysteen maxaa dib u dhaca dadku way ka gudbaan maxaa adinka idin ku dhacay maxaa yani Soomaalidu horma ahan miya yani dadka Afrikada ah especially Afrikaanka aad ay noo weydiiyaan waxayna la yaaban yihiin Soomaaliyo waqti ay dadku waxba haysan ba haysateen dadku waxay wax ahayna wax ahaydeen maxaa maanta dagaalka ugu dhacay laakiin maxaa looga kabsan laayaa horu loogu socon laayaa marka ilaa la helo dad oo sida SYL 13ka SYL oo kala ah oo Ilaahay ka cabsanaayo oo xilka ku culus yahay ama xilka aan soo doonin laakiin dalkani dadkan Ilaahay macnaa uu farj uga dhigo ilaa laga helo lagama baxay waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed haddeenna ka fakarin oo si dhab ah looga fakarin adduunka saan ma sii ahaan doono Soomaaliyeena saas ma ahaanayso in la isku tashto oo wax badan la isku tanaasulo wixii dhacay way dhaceen soo noqonay male maanta waxa loo baahan yahay Soomaalinimadii iyo ehelnimadii example aniga hadda hooyo ahay maamul goboleed la sheegaa waa mid aan u dhashay mid aan ku dhashay iyo mid aan u dhaxay wuxuu dhanba waxa isku eheelana marka maadaama in Ilaahay saas naga wada dhigay oo hooyadana ay laf dhabar tahay waxaan qabaa aniga haddaan geedihii hor ku fariisano oo la fariisto oo la hadlo waa laga tanaasulka Soomaalida horna soo noqon kartaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaalida horna soo celiyo waa tahay in haweenkuna aad ba siyaasad ugu dhaxmilan tihiin inta badan meel walba la fiiriyo waad ka muuqataan haddana waxaad leedihiin qoondo la yiraahdo 300 ma ka gudubtaan miya miyaanan qoondo kale lahayn mise dastuurkiina baa dhigaya 300 inaad qaadataan dastuurna weli kuma qorno 300 hay maxaa ugu gudbin laadiin markood ka sheesha ama ka hor aad wiilay la laadiheen mise ragga idinku haya ama siyaasiyiinta kale idinka ragga kale loolanka dumarka u diidanina wax qabsadaan ma 300 idinku haya anigaas waxaan ka leeyahay laba arrin mid waa mid annaga gabdhaha haddana ku sheegay haddana kugu soo celin gabdhaha waxaa la rabaa iyaga hooyo habartaaba haysa heebi sayrat in iyaga wax soo weydiistaan iyagana baahida la yimaadaan example anoo kala hada hooyo ahay arurteeda kan qeylada badan lagu soo noqdo attention kaga dhana u leexina kan maskiinka meesha iska fadhiyana waxa laga yaabaa sadkiisa duugay hal in nasiib yeesho marka waxa la qofka
أستغ إنه لي ماذا ربيتانك ربيتانك وأنا قبلها كتماد وأنا هو يوين كتماد وأنا مروين كتماد ما حيست مرك وحيست ده وحب هي وعي قلين سئلة تها وعي قلين ما يباهي الشيطان مرك قار وحول بالشيطان باهداس باهداس أنا هيسو هذا نمرك اللي جود قلوا وحيابي إيربين ما هنا وعموس ين حكوا كوزجرينية شنتي أنا وح أمن سر هاي هدي هلي اللي هايين جود ليدرشيب رسامبل أنا قاعد كل سويان كفر ليه لا أنا حريص أوجي كفر إنجل 1960 مركا مر أهم وحن وقتي جا كوي من نصير كي كنا قف حتى سياس قصو شقي ما هن لكن وحن من سنة هاي مر الكاس يوم مستقبل كاس هيك سنة إنا سود بجار مركا قبله وإنا هلان يعني قف هيك سنة مركا قف هيك سنة إيه هلان تن هذا حن من سنة هذا أروح تيجو كله هذا قف أوجد أساسان تيجله مركا هاي والبن واساس قف أو إكانة مركا حل رأي قبله إنه ييجا هلان رول موديل هذي رول موديل هلان أما درس كده هالنقطة أما أهل كده هالنقطة أما بالشدة قف إيه جعلين هالنقطة رول موديل كلية معه فاميلي جاي رول موديل حلو نقطة كرا قدامك لو نقطة كرا قف أنا أديك أجعلاته أد موديل كيس أسكري دن أد كسو جات مركا وحال الربع من سنة هيك قبله إنه ما أعرف توعي جعلين فربنا ولحظة وضع يوم أعرف تي فاميلي جلفت كيس قيم وكقعدن كرا قبل مرة كقارة ديت السياسة عن ربع دتك والدين تقارح لين قبل عطاء السياسة ده ما فيعنا وحلقة أنا والدين تبقى أمسين قبل السياسة كجور إني قلت كجوران مركو حيا لب بدنا إسكجور لك حامل سنة هاي هداي هلان نبض هداي هلان يعني مال ربيتان كل كسب بنان إتان حيرك هدا الجوران رنت وفي عينهن ولي وقربها مركان ندب أسوي فيري بقول كم سديتن قبلها الجامعة ده كبحة حلك وين سده هذا وعرقت إلهام عمر وأرد كونغرس كيف لسا قبلها ما أردت حلبان هذا ديجان ك حلبان هذا فدرال ك بدنا قبلها قات مركز الدور ك قبلها أساس أمور ذا بس وحكم قل ماشي يكونوا ليهين سد هذا قربها محي هذا درجة أكثر لسا حلالك محي قبنا عيان محي أدد على عيان وحي أركان مال أو رجع دوم مركز ميهين ولنا عم برشة ذا لنا عم مورا لسدة هايو مركز كل سل آذان لابد إلمت كوس ونقطة حلقة ويل كي قبل إني قبل درجة سرز ولاش لكن إني مركز قار runti hooyana waa ahay laakiin aanan aad serious waxbarashada ugu ahayn marka waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay degdeganka ama bay'ada ay ku koreen dayta bay'ad oo xadaari ah oo gabadhu leedahay waa you can do wax walba waa soo bin kartaa hooyo hor u soco boqoradda ingiriiska joogta waxa joogta Margaret Thatcher prime minister soo ahayd waa soo bin kartaa jarmalko kala hada waa ogtahay marka saaso kala gabdhu waa inay helaan wax ay ku daydaan waata hay en waxa hadalkaaga iga cad haweenka qurbaha ku nool iyo kuwa Soomaaliye ku joogay no farqi weyn u dhaxeeyo en marka la fiiriyo santarnaciima waxa loo kala qaadi kara oo malis dhig kara xaq amniyan bay kaga wanaagsan haweenka maanta Muqdisho ku nool kuwa qurba joogta ku nool Soomaaliyaha haweenka ku nool xaq amni bay kaga wanaagsan yihiin xaq daryeel bay heystaan xaq waxbarasho toosan bay heystaan haweenka Muqdisho ku nool malis dhig kara kaalinta amloolanka ay gelin lahaayeen waxa ka reebaya musuqmaasuq dalka ka jira amniga la isku halleyn kareen ee in qabiil wax loo kala qaybsado ee warun meel walba la joogo waxay leedahay caqabadeed iyo faa'iideed dabcan hadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo boqolkiiba 80 mamooyinka way ganacsadaan business kunciida kala duwan ee ku jira waliba businessyada oo meesha dhexe ka wada buuxaan ee waxay halkaas ku gaareen waxay ahayd inay ilmahooda iyo reerkooda ay sacrifice u soo biyaan ama ay caawiyaan marka waxa aaminsanahay waa run in haday heli lahaayeen Kenya kala kasoo qabo qurbaha kala kasoo qabo kullu waa isku mid gabdhaha waa talent waa laakiin hada gabdhaha meeshan joog wax laga yaaba inay u baahan yihiin laba arin amniga soo qayb ka iyo moralki wax walba wax ka muhiimsan qalbiga hadii gabadha aragto hooyadeed soco abada suuabtigeed adeerkeed soco wax baro madaxweena noqon kartaa kana noqon kartaa ma aragtay wax suubsan kartaa waxaan dadka suubsanin yani moralka loo dhiso qabluhu mar walba iskuulka hadda wax ka soo qabtaa markay yar yar yihiin gabdhaha iyo wiilasha mar walba gabdhaha ama insha Allah ku fiican waxbarashada markii la weynaad aqligana ma guurin runti gabadhu waa gabadhi maxaan ku iraadaa inay si korto ma ogiyo malaha laakiin Soomaaliyo waxa waa la guursan ayadoo yar ayada laftigeeda qayb ay ka tahay hooyada urad wax laga yeelay tirahdo ilmihi sacrifice ha u soo biso waxba ha baran gurigi joog ayada laftigeeda cilad qayb ka mid ay tahay marka isku soo duub waxaan aaminsanahay gabdhuhu haday helaan janis inay gabdhaha yihiin dad ma aragto wax nolosha ka bedeli karo xataa hadii maanta madaxweynaha laga dhigi lahaana ay wax ka bedeli lahaayeen aaminsanahay.
وتهي واحد ولد داون إنسان برا مشكني جاركها وانكو رئيس النية سناتر نعيم إبراهيم يوسف كان مذا مدنيا شاب برلمان كقول حق الكسرة إن سيدا داوديال مقال كنا مبرا مشكنا تقول داون إنسان بنتو أسعده وح واحد بدن كودين إن حق نلا شيء ده حق رمها بلش ده حق سياسة الدلكة أيضا نقض برد وراي نجوه رسيين قيبي ده حي برا مشكا يا داون إنسان تبي يكون وشبه له أنا يكون حنايف هذا معد قادر وتهي سناتر نعيم هدي انكو سولابتو إن dalka hadda wuxuu u sii saqaya doorasho hadalheynta ugu badanna ee jirta waxay tahay in hadda madaxda xilka haysa in marka horeba ay rabaan qof ii cod doorasho inay ka dhigaan hadana taa waxa gidinaysa hadalheynta ka jirta magaalada oo ah in laba sano ay ku darsanayaan doorasho qof ii codna aysan suurtagali karin maxaa qos garaynay runtii waxa ay xaqiiqada laga hadlaa fiican runtii shacabka Soomaaliyeedna in ma aragtay runta loo sheegay xaaladda dhabta ogaadeen sida ay ogihiin amniga wali sida la rabay ma aha qof ay cudna aniga personally opinionkayga ma aragtideeda naciim ahaan lama gaari karo marka maadaama aan la gaari karin dabcan anigu kuma talinayo in waqti lagu daro waxaan ku talinayaa fikirkayga in doorasho la galo qofkii Ilaahay u qadarna uu soo baxo qofkii kalena dad wuxuu Ilaahay qof u qoon qofna ma helo waxaan aaminsanahay xilka iyo wax walba waa nasiib ani maalintan soo imid oo imid wadanka inaan xil qabto iyo maalintan qabanay shan weega u dhaxeysay shan isbuuc marka qofku Ilaahay wax ugu talagalaa helo inaan iimaansano 14 sano waxaan qaban karno waqti naga dhicin aan dadka u qabanno oo isku darno oo isku taray gareyno dhinaca marka tiraahdid doorashooyinkana de doorashadii hore waxay ahayd doorasho dadban marka xukuumadan waxaa laga rabaa nabadii nolol inay la timaado qorsho cad oo doorasho lagu aadi karo laakiin annu ma qabo inay ma aragto wax lagu daro dabcan xildhibaane aaminsan in wax lagu daro oo aaminsan inay kursi soo heleen way jiraan laakiin aniga kuma jiro watahay in madaxdu markii la doorto 4 sano intii horta doorashada madaxweynaha kan la dooranayo markaas kan ka horeeya jiitan dheer iyo hardan dheer wuxuu soo maraba madaxweyne markaas la rabaa kursiga koraya 4 sano ee soo socota waxa lagu wada murmaya halka ay ka baxeen balanqaadyadii ama waxqabadkii la sameeyay in qofkaas markuu xilkiisa dhameystay xilliga doorashada la gaaro murun baa la geliyaa isqabqabsi baa dhacaya in doorashadii baa u dhacdo in Soomaaliya waqtigan waxaysan qaban karin in lagu qasbo dirqi way qaban kartaa la dhaho een taasi hal miyey sano lahayn miyaan laga hortagi karin runtii waxaa fiican in ummada Soomaaliyeed inay horta runtii ogaato 4 sano waxba ma ahan waxba lagu ma bedeli karo 4 sano waxay u baahan tahay labada sano ugu horeeyay saddex sano ugu horeeyay waa iska barasho waxay u baahan tahay laba arin in Soomaali runtii aad looga fakaro oo Soomaalidu ay go'aan ka gaarto in qofka ha xumaado ama ha samaado ee madaxweynaha markaas joogo 4 sano 4 sano iyadoo la isku ogeeyay in la siiyo koow ama waxaan ku iraahdaa 5 sano ama 6 sano laga dhigo meesha 4 sano ay ka tahay sababtu waxa waaye Soomaali waxay hadda dowladnimadeeda u socon la'dahay aniga naciimahan aragtideedu waxay tahay qabyo qabyo ma dhab ma soconayso waxa fiican hal madaxweyne ama xukuumad oo waqti fiican hesha ama laba teerm hesha ayaa Soomaaliya wax badan ka bedeli karta dowlad walba oo ma aragtay soo martayna dabcan way u baahnaa in loogu daro sababtu waxa waaye 4 sano waxba ma ahan waa iyadoo la saxdo la soo kaco kale yaani dibka dalkeena ku dhacay markii loo fiiriyo waa adoo saxda oo soo kaco waxba macna ma leh waxay u baahan tahay ugu yaraan xukuumad joogta ilaa 8 sano xukuumadan oo 4 sano kala dib loo soo doorto oo aan qasab ahayn shacabkii iyo xildhibaanada markaas jooga ay soo doortaan 8 sano aan waxa aaminsanahay Soomaaliya meesha la rabo ku gaari karta laakiin haddii noqoto mar walba 4 sano 4 sano waqti ma aha runtii aniga waxaan ka imid Ingiriiska xisbiya jira Labour iyo Conservative ugu waaweyn xisbiga markaas qabsada talada badana wuxuu joogaa 4 sano ka badan Mareykanka kale hadda marka fiirisid waxa laga yaabaa madaxweynuhu inuu 8 sano joogo madaxweynuhu 4 sano ku tagay ma jiro maxaa marka maxay ugu arkeen hadii aynan teeramka 4 sano uu wax lagu qaban karo 8 sano maxaa looga dhigaa madaxweynaha Mareykanka dabcan waxa waaye waxay u arkeen dantooda inay ku jirto 8 sano qof qofkan wixii uu sanadkan uu la imaado oo fikir ama tala ah adirtaan dawladda nabadeena kala waa fikirkeeda 4 tubood 4 tubood waa laga shaqeynaa shaqadii markii 4 sano ma soo baxays 4 sano dambe soo baxay wax walba la hagaajin waqti in la galiyo u baahayn saas dartaan waxay la tahay 4 sano kuma filna wata in waqti lagu daraado hantaada qabta ama ayada in dib loo soo maya aniga dawladda doorasho in la aado doorashadaas
Soomaali iyo xildhibaanada joog inay dib u doortaan waa okay waa wax okay oo fahmi karo oo dhig karo okay waa okay laakiin in aan la dhin 4 sano madaxweyne walbo 4 sano ku baxo sax ma aha madaxweynaha waxa la raacinaa uu helo janis 8 sano si uu wixii fikirkiisi uu keenay talooyinkiisi ee macna u yeeshaan oo Soomaaliin wax ugu tarto laakiin sharciga dastuurka Soomaa dhigay 4 sano in madaxweynaha weesto mise dastuurku wuxuu dhigaa 8 sano madaxweynaha xilku u heen karo maya waxaan ka wadaa 4 sano waa laakiin waxaan ku leeyahay in principle 4 sano way ku yartahay in dal anagoo kala 30 sano dhibaato ku jirtay in 4 sano wax lagu bedelo laakiin soo kuma guuleysan kara madaxweynahaasi 4 sano hadda haya wax qabadkiisa haduu wax wanaagsan sameeyo ama waxyaabo u ballanqaad uu ka dhameeyo waa lagu dooran karaa hadii lagu arko waxyaabo kale in dadku ama shacabku ay iska bedeli karaan madaxweyne kale ay keysan karaan aniga aragtida aan qaa waxay tahay ku irmaamo in doorasho la aado doorashadaasna dawladda maanta joogto ku kasbato in dib loo doorto marka haday kasban weys wax xaalad kale laakiin haday kasbataan ku iri Soomaaliya dan ugu jirtaa dalkeed dan ugu jirtaa waxa aaminsan aan ku ir madaxweynuhu walba oo 4 sano ku tagay inuu qabiye ka tagay qabiyana waxa kuma dhamaadaan marka waxa loo baahan yahay in aan la helo madaxweyne ama xukuumad ama dowlad joogta janis fiican hesha markaas marka waxaan sixi karnaa ama dowladdu waxay sixi kartaa wixii qaldamo dhan inta sixi kartaa marka waxa waxa kugu jira in waqtigan Soomaaliya marxaladan qof uu doorasho la gali karin waa tahay taasna soo lama dhigi kara xagga ee wada shaqeeyaan shacabka iyo dawladda ee ka jirta wali isfaham darri ah jirta taas kaliya ma aha dhibaatada jirto challenge badan dawladda haysato dawladdeena maadaama dhibaato badan ma aragto Soomaaliya ku dhacday wixii maalin iyo habeen looga gudbi karo dhaqaale dhinaciisa looga gudbi karin amniga looga gudbi karin waxa looga gudbi karin dabcan bariga ruuxa central government ama dawladda dhexe maamul goboleed ay noqotay nin walba maamul goboleedkiisu ka shaqeynaya marka dhibaatooyinka badanaa waxa keenayo malaha dadku waxay dadku yihiin ama dawladdu waxay dawlad ku tahay saddex shay inay ciidan xukunto inay ciidan haysato oo macnaha ciidan fiican leedahay xuduud inay xuduudeed inay ilaashato calankood inay ilaashtaan iyo badood inay ilaashtaan anaga calankeena maraakiiba jidka wadamo kale iska saarnaay badood waxay rabaan ka soo binaa calanka buluuga u saarna wax ku ganaaxay wax kale ma jira xuduudkeena xuduudada qaar maamul goboleedeena oo dariska way iska soo galaan wax laga yaabaa maalintii inay soo gasho 1500 iska soo xuduud adag aanan lahayn waxa ku soo haray ciidankeena waa iska yar yahay macnaha inta loogu talagalay intaan qabi jirna ma ahan wadanna wuxuu ka dhiseen sidii waa ciidan marka maxaa wax lagu gaaraa hadaaba adiga isku filneen oo mar walba ku caawina ama hay'ado ama wadamo walaal kula ah waxa loo baahan Soomaalida isku tashato hadday isku tashato oo iskarab istaagto oo Soomaalida dhan hal ajendo ilaan shinida boqorkeeda way ilaashataa haddaan dowladnimada wada rabno oo wada ilaashanno waxaan leeyahay meesha rabno waa gaarinaa laakiin shinida waxay garatay 200 markay yeelato inay 100 disho 100 hoggaamiyo si aanan ma aragtay laba qayb u kala bixin haa isan musuqmaasuq meesha soo jiray uga yaraado marka anaga Soomaali waxaan garan lahaynaa shinida badmeelkeeda ilaashataa inaan dowlad walba oo Soomaaliya timaado inaan la shaqeyno ilaashanno si aan ku gaarno meesha anaga aan socono oo ah Soomaaliyadii hore Soomaaliya hore waxa lagu gaari karaa anagoo macnaha isku tanaasulno oo dowladnimada Soomaaliya ilaalino iyadoo dabcan dhaliilo ay jiraan oo in la mucaarado loo baahan yahay oo wixii qalad in la sheego loo baahan yahay laakiin hal noqdo qaladka mid oo wax saxay oo dowladda dariska oo loo heelinaynin wadanka loo heelinaynin oo u soconaya sidii ma aragtay dalkan hore ugu socon lahaa Soomaaliyadii hore noogu soo noqon lahayd wax iska bedeli lahaayeen dalkan loo badbaadin lahaa marka waxaan ku talin lahaa siyaasiyiinta laftirkooda inaan shinnidan wada ilaashanno waa tahay aad aad u mahadsan tahay waxaan rabaa bal inaan isoo koobto maadaama waqtiga gabagabada barnaamijkaas la gaarnay golaha baarlamaanka qalka sare xag siyaasad ahaantiina marka la idin laabto sharci dejiyaal baa tahayeen inta badanna golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxaa jira mararka qaar waxyaabaha aad ugu si fahmi weysaan maxaa kaas garaya waxaas runtii markay noqoto mas-uuliyad ama xuquuq qof walba wuxuu rabaa wixiis inuu haysto anaga waxaan ku anducoonaynaa mar walba maamul goboleedka wakiil ka nahay baahidiisa matalaadiisa anagaana ka rabaa anagaana loo soo doortay golaha shacabkan waxay leeyihiin anagana waxaan nahay dadka shacabka matalaaya marka waxaa jira challenge anaga dhexdeen naga dhexeeya oo ah wax inaan kala qaybsanno maadaama la loo baarlamaanka Soomaaliya federaalka Soomaaliya maadaama la loo magac ahaan baarlamaanka adduunka waa inaan ku wada matalnaa labada aqal khilaafka marka waxaa ka mid ahaa inay
aan weyn booskaas miisaaniyad oo kale to waxaan rabnay madama ma gudadku matelno inaan wax ka hagaajino oo isku fahmi weyn ee waxa kale ka mid ahayd in guddi la rabay in labada aqal oo la soo biyo ka wada shaqeeyaan marka adiga arrimo noocaas oo kale ah ee xuquuqaha ay tahay aan isku fahmi weyn dabcan khilaaf aan dhaxmaray laakiin hadda wakiishina waan wada shaqeynaa waxay in mararka qaar sharciyada ayaga soo mara marka ayaga soo dhamaadaan idinkala idin keenaa ma idinkaga xaq leeyihiin sharciyada ayaga soo mara ay idinka gadaal dambe la idinkaga keenaa mise waxa xaq u leedeen waxa ayaga loo geeyay idinka la idinka runtii dastuurka meel dhahayso golaha shacabka loo wada geeyay ma jirto baarlamaanka Soomaali in la wada geeyo labadiisa aqal dabcan golaha wasiirada ayaa waxa laga rabaa meesha markaas isleeyihiin geesta inay geeyaan labada aqal marka waxay ku xiran tahay wasiirka markaas iyo wasaaradiisa golaha shacabka inay geeyaan halka aqalka sare inay keenaan laakiin wax diidaya ma jira waa tahay in marka kaga soo gudubno arrimihii bulshada arrimihii siyaasadda su'aalihii wax ka weydinaysan Senator Cimo waxa rabaa shakhsiyan ahaan inaan su'aal kaftana ku weydiyo in Soomaaliya hadda ku nooshahay in Ingiriiska waad ka timid in sharciyadu waxaanu maleynaya in aad degan tahay dalasho Soomaaliyeed oo dadata in xagga Ingiriiska aqoonsi baad ka wadata maanta hadii la isku ka barbardhigo loo dhaa Soomaaliya iyo meeshaas meel raac keebad raac leh runtii su'aal aad muhiim ah qof walba bulshadana dabcan haduu wadankiisa dhib ka dhaco hayaamo wadan tagaaya wadanka baasboor laga siinaya dabcan haday noqoto wax tanta dalka iyo diinta intaba diidaayo dabcan Soomaaliya Soomaaliya ahaanaya waa tahay in ilmahaaga waxaan u maleynayaa dabcan inay xaq ku jiraan in ma adiga shaqo ahaan waxaad u shaqeystaa ilmahaaga u dirtaa mise dawladdaas waxay siisaa ilmahaagu haystaan may maama aniga ilmahayga dabcan waxay ku nool yihiin wadamo badan ay ku nool yihiin saas ay tahay aniga markii aan deganaana qof shaqeysto ilmihiis asalka wax siista ahaa oo ana lacag la siinin haddana sidii aan u shaqeystaa ilmahaygana maasha Allah tabaarakallah wadamo kale wax ka bartaan ay ku nool yihiin marka family hore u shaqeysan jiray shaqeystaanahay aad aad u mahadsan tahay waa tahay intaasaan jecelnahay inaan ku soo afmeerano horeysigana gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay Senator Nacimo Ibrahim Yuusuf kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare weliba haweenka golaha aqalka sare ee senatorka ka ah barnaamijkan waxaan ku eegayna waxyaabo badan xaq shaqsiyan ee nafsiyan senatorada ee shaqsi ahaanteeda xaq arrimaha bulshada xaq siyaasadda dalka ugu dambeyn hadalkaagan ku siinaya in xalka ugu dambeeya arrimaha fatahaadu maxay tahay inoo soo koob iyo baaqaad inoo tagayso الفتهاد أكتر نمبر ون وحنكو باقايا أمد الصوماليات ملو بيجوكتو وحنكو باقايا سيدة وحنكو قبتين رنتي آد يادة أمهات سنيهين كو ما أردت هاد أولا أولا حوضان إيقان وحنكو ما هاد إلنا يعني هو شو ظهر أولا دادك ولا لها رنتي بلوين كل باتيسن قعان لطابن كرا أما وح لطابن كرا إن شاء الله يسوق غرسيان سي قاس أهان وحن آد أقول إلنا يا ري بلوين ري بلوين ري هيران ري هيران waxa la iska rabaa isku duubni intaan ka badan lama suugi karo in badan waan la suugay marka waxaan idin ka rajaynayaa isku duubni iyo dadka masakiinta inaa masuuliyadda naga wada saaran tahay inaan wax u wada qabano anaga in yaro xilibaana idii ah ama madaxda dawladda idii ah kaliya waxba kama bedeli karto deegaan iyo dad marka fadlan isku duubni aan la karabaa waxaan kaloon dhihi lahaa runtii mid kale waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan inay isku duumaan runtii waxaan aan ka shaqeynayna waa danteena waa dalkeena hadii la isku duumo iyo midnimo la helana meesha rabno waa gaarina shanta Soomaali waxaan ka rajaynayaa inay isku duubanto inay isku naxdo runtii markuu fatahaad dhacdo ama dib dhacdo sida isugu duumaan bay qalbigooda isugu duuban yihiin waxaan aaminsanahay runtii waxa kala dhex yaal inay yihiin siyaasad iyo aragtiyo dad kale ay maartu runtii isticmaalayaan qof walba Soomaali waxaan kula talin lahaa wax maanta aan joogno waa adduunyo hadday Soomaali isku tashan weysan cid uma qanma laceelna uma qorna runtii dal dariskaaga ah ama waddan kalena cid ku rabta inaad noolaatid ood wax qabsatid oo isku xirantiin ma laha marka yaana fiirin siyaasadaha iyo qabiilka iyo wax walba iyo qurunka aan fiirino shinnida malabkeeda ilaashataa dalkeenna ilaashanno ilaahayna aan u noqonno xildhibaan ahaan xildhibaanada iyo madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la isku duubo dalkaana badbaado u baahan yahay qofkii maanta nool qofkii dhintay Allah u naxariisto u dhintay dartiis iyagana inay isku duubaan dalkaana aad iyo aad iyo aad loogu soo jeesto aadna looga naxo arintaasi looga bixi lahaa in meel laga wada istaago
وتهي أذا دم حسن تاسنا ترنعمة أنا قف هذا معد قدر حسن يا برامج كنيسة صاري أنتو سعودينا لك كاميرا دو حكاية ما دعلينا يا جولة هذا الموسى برامج كله من أنت دب وكل مدونة وحنذل الناس إذا سينا بتجلي سادر الله حسن تعالى الله الله